mara saaxiibkii hore ee gobolka Gabiley Maxamed Axmed Xabiib ayaa waxa uu ku biiray xisbi xaakimka kulmiye waxa warkaasi mar labaad eegaya wariyaha Guleed Cali Ilkacase Bara saaxiibkii ugu horeeyay gobolka Gabiley loo soo magacaabo markii gobolnimada Gabiley lagu dhawaaqo Maxamed Axmed Xabiib ayaa maanta si diirin loogu soo dhaweeyay magaalada Gabiley xarunta gobolka Gabiley oo ay weheliyay wasiirka wasaaradda warshadaha mudane Shacay Maxamed Muuse agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada waxana bariga magaalada Gabiley kaga hortagay maamulka heer gobol iyo heer degmo u qaasha ururada bulshada qaybo kala duwan kadib markii la soo gaaray gudaha magaalada Gabiley ayaa waxa xaflad balan kadib markii la soo gaaray gudaha magaalada Gabiley ayaa waxa xaflad soo dhaweyn loogu qabtay hotel tas balaasa munaasabadaasi oo ahayd mid bulshada saaxiibkii hore gobolka Gabiley ku shaaciyay inuu ku biiray xisbiga talada dalka iyo kulmiye waxana masuuliyiintii halkaasii ka hadashay adaladoodii kamid ahaa soo dhaweynayna haneerigeenii hore bara saaxiibkii hore ee gobolka Gabiley mudane Xabiib oo maanta ay xafladdiisa halkan u fadhino kuna soo biiray xisbiga kulmiye waxaan u faraxsanahay si loo faraxsiyaabaha ugu farxadda weyn waxaan u faraxsanahay waxa soo dhaweynayna halka aan arab akhida iyo xaruurka arko waxaan ku soo daxeeyaa saaxiibkii Xabiib walaalkay Mr. Maxamed Xabiib ahna bara saaxiibkii gobolka Gabiley ahna arrimo badan oo soo qabtay runtii waa ay farxad maanta aniga lafteyda inaan kala soo qayb galo xafladdan uu maanta xisbiga kulmiye ugu biirayo Mr. Xabiib waxa weeyaan Soomaalidan oo dhan baa ku faanta ma aynagu kaliya Maxamed Xabiib waxyaabaha laga xusuusto waxa ka mid ah sidii raggii ugu horreeyay sheegeen inuu ahaa haddiigii ugu horreeyay ee qurbaha isagoo jooga oo weli wadanka weyman u halgami jiray sidii ay Gabiley u noqon lahayd gobol guddoomiyihii horreeyay ee gobolka Gabiley Maxamed Axmed oo Cabdi Xabiib waxaanu ku soo dhaweynaa inagoo ku sidii Gabiley oo isu duuban ku biiritaanka uu ku soo biiray xisbiga kulmiye haduu qurbaha kaga soo biiray inuu xafladii u horreeyay oo gobolka isu tusayay Soomaalilanna inuu xisbiga ku soo biiray oo gobolkiisii ku qabtana oo uga mahadcelinaya waxaan ku leenahay soo dhawow waxaan mar labaad soo dhaweynaa gobolkiisii Gabiley isaga iyo waqtiga la socdaba runtii sidii hore loo dhawaajiyay oo looga hadlay wuxuu baa sheegaynaa maanta inuu Tigray ay ku soo biiray xisbiga kulmiye halka maanta waxa aynu fadhinaa waa inaynu soo dhaweyno walaalkeen Xabiib bara saaxiibkii ugu horreeyay ee gobolka Gabiley waxaan leeyahay Maxamed Xabiib ku soo dhawow xisbigii midnimada cadaaladda iyo horumarka ma kulana gabadh furan ku soo dhawow kulmiye runaantii waa xisbi ballaaran waa xisbi isku tashaday isla markaana aan lahayn godob iyo calool kusid siyaasadeed oo xisbi u furan dhammaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland maamulka gobolka Gabiley oo run ahaantii doorkii hore aan imin iyo maantaba qof kasta oo reer Gabiley ah sharafta uu ka mudan yahay iyo soo dhaweynta iyo bilgada uu ka mudan yahay qabtay oo iyaga la-aantood aanay arrinka dhafuleen kii hore dhafuleen oo garwadeenka ka yahay Maxamed Amiin maalinka cad leeyahay Gabiley waa gobol umad aqoonyahan ay degan yihiin xaqooga raadsiga dhulkooda bixiya taasoo mid waxay u baahanahay xildhibaanadeedii hore fadhiyo oo aadan muhiimad badan ka fadhiyo si uu tan arkayayo ee marnaba aan la hilmaamin karin wadada oo ay soo wada shaqeynay way ka duwan yihiin dadka soo shaqeeyay kale oo ka duwan yihiin marka kale waxa leh haddii aan hareeraha ku wada taagnaanin horumar ma dhacayo xilliyada dadweynaha reer Gabiley ee sharaf leh ee karaamada leh ee xaq soo qaadanaya
qof walba wuxuu u qabtay ku qaabilaa sida maanta ay u soo dhaweeyeen mudane maxamed axmed cabdixabiib oo ah aabbihii horumarka gobolka, aabbihii waxqabadka gobolka gabiley, aabbihii wax wada qabsiga iyo isu tashiga baray gobolka. gabagabada munaasabadaasna waxaa soo afmeeray barasaabkii horeeyay gobolka gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa maxaa igu dhaliyay inaan xisbiga xukuumadda ee wadani baa hawo la shaqeeyay, maxaan kusoo inaan kusoo bino ko horta xaq baan ulahay muwaadin baan xisbigaan doonaan geli karaa kulmiya doonti. guuleed cali ibraahim ilkacase warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada gabiley xarunta gobolka gabiley.